habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka jamhuuriyadda Djibouti qodobada warkana waxaa ka mid ah qalaha digitalka waxaa maanta si rasmi ah loo dhaqaajiyay barnaamijka C Star oo ah tababar la siinayo dhalinyarada wararka baarlamaanka kulanka shanaad ee loo dhan yahay ee baarlamaanka qaranka ayaa saaka ka furmay golaha baarlamaanka qodobada wararka caalamkana dalka Iran waxaa loo gudbay wareegga labaad ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan hoteelka Ritz-Carlton ee caasimadda waxaa ka furmay barnaamijka C Star oo ujeedada ka dambeysa tahay xoojinta iyo kor u qaadida awoodda dhalinta dalka iyo Afrika ee ku aadan waaxda hoggaaminta iyo hal-abuurka shirkadaha iyo dijitaalka waxaa barnaamijkan maalgeliyay shirkadda China Merchant oo kala kaashatay maamulka dekedaha iyo goobaha ka caagan canshuuraadka ee Djibouti iyo sidoo kale xarunta hoggaaminta iyo hal-abuurka ee kale oo maamulka ugu hoostago wasaaradda qaabilsan dhaqaalaha Nimriga munaasabada furitaanka barnaamijka C Star waxaa khadka fogaal aragga kaga qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo tilmaamay sida xukuumadda uga go'an tahay dhismaha karti aqoon ee dhalinta barnaamijkan ayaa qayb ka aragtida 2035 ee xukuumadda si loo horumariyo shirkad abuurka iyo hal abuurka dhalinta qabanqaabada barnaamijkan waxay muujinaysaa sida xukuumadda uga go'an tahay dhiirigelinta dhalinta in kor loo qaado hal abuurkooda tiknoolajiyada iyo waliba himiladooda dhinaca shirkad abuurka waxaa sidoo kale barnaamijkan uu ka turjumayaa isdhexgalka iyo ballaarinta fursadaha isku xidhka dijitaalka ee gobolka si loo xoojiyo horumarka dhaqan dhaqaale ee gobolka munaasabada furitaanka barnaamijkaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda sida wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda gudoomiyaha shirkadda China Merchant Group oo ka hadashay kulankaasi isla kolkaana khadka fogaal aragga kaga qayb qaadatay ayaa bogaadisay waxqabadka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysay jamhuuriyadda Djibouti iyo shirkadda Merchant Group waxaan jeclahay bay tiri inaan hambalyeeyo oo aan soo dhaweeyo rabitaanka xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ee xaqiijinta himilada dhalinta safiirka dowladda Shiinaha oo isaguna ka hadlay waxa uu tilmaamay in tallaabadani ay ka turjumayso xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Djibouti iyo Shiinaha waxaana tallaabadan aynu ugu talagalnay inaynu kaga gacan geysano wiiri horumarka iyo xaqiijinta himilada dhinaca shirkad abuurka iyo dijitaalka ee dhalinta jamhuuriyadda Djibouti waxaan halkan uga mahadcelinayaa isla kolkaana aan ka boogaadinayaa wiiri madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo muujiyay wiiri rabitaan cad oo ku aadan hirgelinta barnaamijkan ayuu yidhi safiirka dowladda Shiinuhu gudoomiyaha maamulka marsooyinka ee goobaha ka caagan canshuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi oo ka hadlay isaguna xafladda daahfurka cadadka labaad ee barnaamijka hal-abuurka iyo himilada dhalinyarada ee C Star 2024 waxa uu sheegay in amuurtan bil lagu tahay horumarka dhalinyarada maanta waxaynu joognaa biidho curashada waa cusub xilli riyada maskaxdeenna da'yarta la kobciyo lagana faa'iideysto awooddooda waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinayaa biidho dhammaan daneeyayaasha ka dhigay mashruucan mid dhab ah oo hirgelay waxaan mahad gaar u jeedinayaa shirkadda China Merchant safaaradda Shiinaha ee Djibouti wasaaradda tacliinta sare wasaaradda dhaqaalaha dijitaalka taageerada iyo wada shaqaynta agar la'aaneed ee lafdhabarka u ah biidho hirgelinta hindisahan abuurtaanka xarunta hal-abuurka iyo shaqooyinka badaha waxaa ujeedadu tahay in kor loo qaado maqaamka Djibouti ee masraxa adduunka himiladan waxay la jaanqaadaysaa buu yidhi aragtida 2035 waa inaynu u bedelnaa Djibouti hormoodka saadka iyo xudunta ganacsiga maskaxda hal-abuurka dhalinta xaruntan waxay door udubdhaxaada ay ka ciyaari doontaa ayuu yidhi isbeddel weyn iyada oo tababar siin doonta tayale dhalinyarada si looga gacan geysto horo socodka nidaamkeena shaqo ayuu yidhi gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan canshuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi waxaa sidoo kale khudbadka jeedisay ee kulankaasi wasiiradda dhaqaalaha Nibiriga Maryan Axmedu waxaana hadaladeedii ka mid ahaa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka barnaamijka loogu magacdaray C Star oo ah cadadkiisii labaad hal abuurkan ayaa ka turjumaya xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Shiinaha iyo Djibouti kaas oo hadda gaaray kor u qaadista hal abuurka barnaamijkani si istaax isagoo ka duulaya ballanqaadka wasaaradda ee ku aadan horumarinta hal abuurka ganacsi iyo horumarinta dhaqaalaha dalkeena wuxuu fursad
وسين يعدل يردا إن إيك قيب قاتن برنامج ده تاجر ده سياسة ده مشروع بلوج أدبن وقف رح سنة هاي إن إنه هل كان جبوتي أنكسر دوي نو جنا ستة ده قبل كا جوجي تانك إنه وحو موجنا يا أبو ده إن إنه قناع حدود قبل كا هل أبورك iyadoo waaxdeedu ay bilowday hirgelinta dhowr barnaamij oo taageero ah si loo horumariyo firfircoonida ganacsiga cusub madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhaqaajiyay barnaamijka startup bishii September ee sanadkii tagay kaas oo ujeedadiisu tahay mid isku keenaya hay'adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka si loo sameeyo nidaamyo u horseedaya horumarka dalka رضا ظاهرة أدبو ماتسان تهي وحاسدو كلا خطك فوغال أرقا مدحوينها الجمهورية دوكا قيب غالي شركاس إسلاكوال كانا وجيدي خطبت وكموجي سيدا حكومة دوكا قوان تهي ليرقلين تهي إيو كرو قادي دا برنامج كنسي لان يرادو أيوغا فايدي ستو مصطفى حسن أياكا ورمي بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه فرحاد ايه ايه تهي مانتا كاقيم قادة شدا مناسبة ده ده فرقة مشروع هل أبور نمو شركة اللي ده ادالينتا اي سي استار اوه عدد كساند كان لمكون افر يلاباتن وايو دالينتو ومستقبل كبريتو ايه ده او ان ميل لغني قرشها سياسات هفن ايه برنامج هل أبور او كدلي سن عرقتي صوبان اوه توبر كيس ده غال كهرفادات ايه ان هيقوغ ايه قشو شركة أبور نمدو ايه ده oo ay hoos imanayso agaasimka xarunta halabuurka heerka sare ee badaha cadadka labaad ee barnaamijka C-Star ee aan maanta dhaqaajinayno waxa uu ku qotoban yahay higsiga aragtidayada sanadka 2015 kaasi oo Djibouti ka dhigaya xudunta logistiga iyo istaraatiijiyadda ganacsi waxaana uu ino ogolaanayaa in aan ahaano hormuudka Afrika ee halabuurnimada iyo shirkadleyda dalinta loo soo xulay barnaamijkan waxay ka faa'iideysanayaan tobar dhinacyo kala duwan leh sida logistiga, nimeriga, tiknoolajiyada maaliyadeed, ganacsiga elektroniga iyo tamarta cusub waxa kale oo ay bahwadaag la noqonayaan dalabda ay leeyihiin dalinta Afrika ee shirkadleydu oo ay ka helayaan faa'iido iyo horo socod taasii oo keenaysa in ay ka dhabeeyaan hambigooga shirkad abuurnimo imikaba dalintani وإن أي مزوريات أي إسكا ساران سيدي أي فرصدن دهبيغا وغا فايدي سن لهايين إياكا أو أتكيسي إيادادال لا إيمانايا سيدو كلانا أي كاقو أنتهاي سيدي أي وغا قنقاري لهايين أناكا أو عدود دينا إسكو جينينا كسعونا مبدأ أن لين نهاي تاسي أي نقوري دون تا تاريخ ده إيا قراني مادو وغو دنباين آد أي نقو فرحسان هاي إن هاوينكو أي كدح مقدان عدد كان سي إستار إيا سامين تبالاران ay leeyihiin ka qayb qaatayaasha degmada iyo igaad oo ay 460 ay degmada ka yimaadeen taasi waxa ay ka markacaysa abaabulka aan ugu jirno midnimada Afrika una guuleystay cadadkan labaad ee barnaamijka hal abuurnimada iyo shirkadleyda dhalinta ee C-Star ee sanadka 2024 qodobada kale ee warkana waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka qaranka ayaa maanta isku yimid kulanka shanaad ee kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka qaranka ee sanadka 2024 kulankaas ayaa waxa uu soo xiray kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka qaranka ee sanadka 2024 waxaana gudoomiyay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Dalleyte Maxamed Dalleyte waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda kulanka shanaad ee loo dhanyahay ee baarlamaanka ayaa waxa lagu ansixiyay mashaariic heer oo ku aadan xisaab xidka maaliyadeed qaar ka mid ah hay'adaha dawladda oo la horgeeyay fadhiga baarlamaanka qaranka ee gudiyadiisa waxana mashaariicahaasi ay kala yihiin mashruuc heer oo tirsigiisu yahay 66 baarlamaanka 9aad 2024 oo ku saabsan xisaab xidka maaliyadeed ee shirkadda Oniat sanadkii 2022 mashruuc xeer oo tirsigiisu yahay 108/2024 baarlamaanka 9aad oo ku aadan xisaab xidka miisaaniyadeed ee xarunta cilmi baarista Djibouti ee Sardi ay ku hawlgashay sanadkii 2022 mashruuc xeer oo tirsigiisu yahay 109
لباكن يافر اللباتنكا بارلمانكا سقالات وكوها دن حساب حلكا ماليديت إماعدكا سرعي علوم تعافماتك ESS وكوهو القلي سندكي لباكن يلبي اللباتنكا مشروع حير وترسيقو سيهي بقول يكوب يطبن لباكن يافر اللباتنكا بارلمانكا سقالات وكوها دن حساب حلكا ميزانيديت مدارك عالمي جيبوتو كوهو القلي سندكي لباكن يكوب يلباتنكي مشروع حير وترسيقو سيهي بقول يتضبي يطبن لباكن يافر اللباتنكا بارلمانكا سقالات وكوها دن حساب حلكا ماليديت بوست جيبوتي اي كوهو القشي سنده لباكن ايو سقال يطبن كي لباكن ايو لباتن لباكن ايو كوب ايو لباتن كولان كاسي وحاكا هاللي رزيل وزارها جمهورية دمدان عبدالقادر كامل محمد وحانا وغهرين ومهد نقبلارن ووجيدي حبناها بارلمانكا وسيوين ودراسيه بوري سي حلكاس نمي اي مسؤولية كجرتو مشارعا حير اي ميزانياد اه اي نوسو قد بني انكستو دودها اي هايين كوا كلول حسايا شي وحي كترجمي سا دور كبارلمانكا اي حوجين تا مسؤولياد شقو بوري اي وكيلة الشعبكا ايو يري رزول وزارها جمهورياد ويساقو ومهد عليه قدوميها قولها بارلمانكا اي حبناها قدياد كالدوان اي لوسو وبندقاي مشارعها سي حير اي حكومة دا كيمد waxa sidoo kale kalfadhigaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Dalayte Maxamed Abdi ayaa ka warramay comme il est d'usage permettez-moi de revenir brièvement sur les caractéristiques waxa dii ogolaatiin inaan si wanaagsan oo mudan halkan idinku soo bandhigo hawlaha baarlamaanka ee bilaabay 3 bishii maaris 4 bilood ee la soo dhaafay waqti haadirkan golaha shacabka waxa uu ku hawlanaa hawlo kala duwan hadii ay noqoto 6 shir oo ah kuwa gudiyada in ka badan 10 aqoonsadaarsiyo shan shirka golaha baarlamaanka oo lagu ansixiyay 9 sharci oo bishiiba la qabto iyo shirar ay isku yimaanayeen gudoomiyasha gudiyada sidoo kale kalfadhiga ugu horeeyay ay caadiga ahaa ayaa waxa diirada lagu saaray doodaha siyaasada guud iyada oo in ka badan 18 xildhibaano ay su'aalo kala duwan oo la xireeyay aragtiyahooga ay ku soo bandhigeen fadhiga golaha baarlamaanka marweyne mudanayaal dhinaca baarlamaanka waawlaha wax qabadkeena ayaa wax u yahay mid aan dhameystirnayn xildhibaanadu waxay mar walba ay ka shaqeeyaan wax qabadka dadweynaha oo markasta ay daba socdaan danaha guud iyo ujeedooyinka horumarka jamhuuriyadda Djibouti waxa xusid mudan arrinkan muhiimka ee lagu dhiirigeliyay musharaxnimada wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti ee jagada gudoomiyaha gudiga midowga Afrika kaas oo u xil saaray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle munaasibado kale oo waaweyn oo qayb ka noqonaysa saameynta baarlamaanka Djibouti waxaan xasuusanahay booqashadii rasmiga ahayd iyo muddadii sharafta lahayd ay ku yimaadeen wufud heer sare ah sida soo dhaweyntii heerka qaran ee gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Aadan Nuur iyo gudoomiyaha baarlamaanka Carabta mudane Cabdiraxmaan Al-Asumi gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Dalayte Maxamed Dalayte ayaa sidoo kale boogaadiyay wax qabadka gudiga dhaqaalaha ee baarlamaanka markale iyo Maxamed Abdi Excellence Monsieur le Premier Ministre Mesdames et Messieurs durant la première session ordinaire qui prend fin ce 30 juin comme le Marwooyne mudanayaal intii lagu guda jiray kalfadhiga caadiga ee dhamaadka 30ka bishan Juun sida ku cadduusturka waxqabadka golaha shacabka ayaa mid lagu farxo soo bandhigida fadhiyadii ku saabsanaa xisaab xirka maaliyadeed ee xarumaha dawladda ayaa hawlo ballaaran oo la qabtay sida ku xusan qodobadan waxa ay mudan tahay in hawshan aan hore loo arag ay tahay mid ka qabsoontay hawlo kala duwan xarunta golaha baarlamaanka marka labaad waxaan jeclahay inaan tilmaamo in hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo xildhibaanada golaha baarlamaanka oo hawl weyn ka qabtay xarunta golaha baarlamaanka oo ay tahay hawlaha la xiriira ansixinta xisaabaadka maaliyadeed ee ku talagalka laamaha dawladda xubnaha gudiga maaliyadda oo gudoomiye ku yahay mudane Sharmaake Muuse waxa uu naga mudan yahay hambalyo ballaaran waxaan bogaadinayaa gudiga maaliyadda waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka oo si wanaagsan u gutay waajibaadkooda qaranimo inta lagu guda jiray aqoon isweydaarsiyada la qabanqaabiyo ayaa waxay
كلان كاسي أي كسو بندقين سؤالو مهم سدو كلي وحان ربا إنان هالكن أنا كحقيجيو إن مركي يقو ريسي غلاهان شرعي دجينتا أي فاريستان لحدة قدي يكا أو هبين يا هب لودن يهي قيبو قرال أو هالبيق وا شرعي دا بروين مودان يال وحان ربا إنان حسو إن هيدا بارلمان كتبوتي لغب بهاي يهي وحقبت يهرومار بلاران تاني وصابتا أي نوغوغو أنتهي إن آن سيو ونو هرومركا هدية يتهي كغيبغالكا وحقبتكا يلحريرا هولاها بارلمانكا إن قفالبا وكغيبغاتو وحان أسو جيدينيا أصحابتا إيدا وكيلادا شعبكا إن لدورتي إن آي سكودا يان وآي سودا ويان شعب كوغا أي دقيستان ربكتان كوغا سيهو فنة وقوتان واجبات كوغا يحيلك الله إقمي طلابادان وحان كودا واقي إن لحيري كالفردقي كالفردقة قولها بارلمانكا سند كان لباكون يو أفر لباتانكا إسلا وراركا بارلمانكا قدوميها قولها بارلمانكا مدونة دليتي محمد دليتي أيا حفيس كيسا كو قابلي وفتي بلاران وكاكوبان قدقة الرماها ديبادية قاشان لقا أقل كسيناقا دالكا تليانيقا وفتيقن أو بلاران أيا وحا هوركا عيسا قدوميها قدقة الرماها ديبادية أقل كسيناقا استيفانيا كراكسي وحانا كوهليا صفير كدالك تليانيك وجوغا جبوتي فدقسو يهاي السببا وغستينو وفتيقن ايا اكا كوبان سيدوك لا سيناتر روبرتو مينيا قدوميك حيينك قدقة الرماها ديبادة سيناتر انريكو بورغي وحبين كترسان قدقة يوليبا قصولك تليانيك وجوغا جبوتي جيوفاني وحا سيدوك لا كميدا حوغيها قدقة الرماها ديبادة يمسوليين كالي oo ka tirsan aqalka seenaga ee dalka Talyaaniga kulanka labada dhinac ayaa diirada lagu saaray xiriirka iskaashiga u dhaxeeya iyo habkii guud ahaan loo sii xoojin lahaa waxa dhinaca jamhuuriyadda Djibouti ka qayb qaatay kulankaasi xilibaan Nuuriya Waaberi Malow oo ah gudoomiyaha gudiga Gaashaandhiga iyo Cabdiraxmaan Cawaali Yasiin oo ah gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka xogeyaha guud ee baarlamaanka Ismaaciil Gulaal iyo sidoo kale madaxa xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idris Maxamed Ahmed gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo dhaweeyay wanaagsan u rajeeyay waftigaasi balaaran ee ka socda gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Talyaaniga gaar ahaan aqalka sanadka waxaana booqashadaasi uu hoggaansamay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka qaranka isagoo hoosta ka xariiqay xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhaxeeya Djibouti iyo Talyaaniga qodobada kale ee warkana waxaa kamida jaaliyada reer Djibouti ee xarunta dalka Ethiopia Addis Ababa ayaa si weyn ugu dabaaldegay sanad guraha gobnimada munaasabad balaaran oo uu soo qaban qaabiyay safiirka jamhuuriyadda Djibouti u jooga xarunta dalka Ethiopia Addis Ababa ahna sidoo kale wakiilka Djibouti u jooga midowga Afrika iyo gudiga dhaqaalaha qaramada midoobay ayaa waxa halkaasii ka qabsomay munaasabadaasi balaaran oo ka dhacday hodalka Sheraton ee Addis Ababa xafladaasi balaaran ayaa waxa ka qayb qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee diblomaasiyinta ah iyo waliba wakiilada hay'adaha heer gobol iyo caalami ah ee jooga Ethiopia waxa sidoo kale u joogay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dalalka saaxiibka iyo walaalka jamhuuriyadda Djibouti ay la tahay munaasabadaasi balaaran ayaa loogu dabaaldegay xuska iyo dabaaldega gobnimada qaranka waxaana qaban qaabiyay safiirka Djibouti u jooga Addis Ababa dalka Ethiopia munaasabada balaaran ee loogu dabaaldegay sanad guraha gobnimada ayaa waxaa laga daaray warbixin kala duwan oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo aqoonta iyo kartida uu leeyahay محمود علي يوسف وزير كارمها ديبدا يسكاشيغا عالميغا او هاتان مرشح جمهوريه Djibouti او قيب غاليا ترتنكا لوغو جيرو كرسيغا غودوميها غوديغا ميدوغا افريكا مناسباداس ايا وها لوغو سو بندغاي وخ قبدكا وزير كارمها ديبدا يي سيدو او مودن يحي ان كرسيغاسي او هانتو اسلا كولكانا كو غوليستو دورشادا فيفري 2025 ا لوغو تالاغالاي in lagu soo doorto gudoomiyaha gudiga midowga Afrika waxa xusid mudan in munaasabadaasi ay ka qayb qaateen
مسؤولين سرسرة وكتر سن هيدها قرمة المدوبي هيدها هيرك جبل وكمدي هي حقيقة فلين تجود جدا قالها قرمة المدوبي أفريقيا كلافر جاتت وحاسدة وقلا كقب قاتي مسؤولين كلا دوان وقص على دولة إثيوبيا هي هيدا مدوجة أفريقيا. isla wararka dabaldega gobolnimada iyo 74 sano gurada qaranka degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamada Hilwalaal 10 ayaa waxa ay ku qabteen munaasabad ballaran oo ciidanku si weyn ugu dabaldegay munaasabada 72-ka Juun ee sanad guraha gobolnimada munaasabada iyo xuska 72-ka Juun ee degmada Jalalaqsi ciidanku ugu dabaldegay ayaa waxa gudoomiyay kumandonga ciidanka Hilwalaal 10 liyadno Colonel Maxamed Yuusuf Qayaad waxana ka qayb qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Hiiraan iyo degmada Jalalaqsi oo ka mid yahay gudoomiyaha kuxigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Ahmed Xagar. Abur iyo
nasbano yedat kuima karo abba hadal kenyo wa aniga itarin arima kasobaha ka atkayina yanahay masbano edat kuima karo abur iyo masbano intaas kadib ciidanka heel walaal ee toban waxa ay halkaas ku soo bandhigeen difliga lugta iyo wariiba gaadiidka kala duwan ee ka howlgalaan munaasabadaasi balaaran ayaa qayb ka xuska iyo dabaaldega 72-ka Juwan gobolnimada qaranka oo qaranku uu sanadkan u dabaaldegayo 74 sano gurada ka soo wareegtay markii qarankeenu uu hantiyay gobolnimadiisa.
دوب كودي باتو الدنيا دمانتي ودوب كودي باتو. من الشيطان الرجيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. مناسبة عيدن كوجود بلدقي قبل مدى جلال أقصي وحكاها لي قدومي كحجينكا golaha maamul goboleedka heer shabeelle mudane yusuf ahmed xagar waxaan hadalladii kamid ahaa tii waxa ka hanbaleeyayna markii hore ciidamada jabuuti aanu hanbaleeyayna shacabka jabuuti aanu hanbaleeyayna dawladda jabuuti aanu hanbaleeyayna madaxweynaha jabuuti aanu hanbaleeyayna abaal nin gudo waa la arkaa laakiin nin gala waa la arkaa la yiraa laakiin nin gudo lama arko abaal ay noo galeen nimankan meeshayn loogu yimideen ilaahay weyn iyo dadkii joogay baa ka warqaba dadkay koo ugu yimideen hiiraanan ka mid ahaa ee beledweyne ugu yimideen ilaa maalinkaasi haddana wixii dhacay waa la socdaa ragga reer jabuuti oo beledweyne iyo buulo burtay jallaqsi ku baxaan aqaanaa waxaan leeyahay dowladooda allaha barakeeyo dadnimadooda allaha barakeeyo sharafkooda allaha barakeeyo annagana walaalo loo yimiday ahaayeene ciidan ajnabiyihoo loo yimid mahayne waa ku faraxsannahe walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaanaan dilaynahay. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay komandonga ciidanka hiil walaal toban liyadno korneel maxamed yuusuf qayaad oo fariintiisa ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin hawada usoo mariyey madaxweynaha jamhuuriyadda ahna madaxa sare ee ciidamada ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil cumar geele waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamaanka. Waxaan sidoo kale hambalyaan la koobi karin aan halkan hawada u marinayaa buu yidhi anigoo ku hadlaya afka ciidanka hiil walaal toban. Waxa aan u hambalyeynayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal dikoor daarmiye zakariya sheekh ibraahim. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa ayuu yidhi dhammaan saraakiisha ah ciidamada iyo weliba ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda jabuuti meel kastoo ay ku sugan yihiin oo u rajaynayo bashbas iyo baraare iyo barwaaqo munaasabada sanad guraha gobonimada awgeed ayuu yidhi taliyaha ciidanka hiil walaal toban liyadno korneel maxamed yuusuf qayaad. Si lamid a ciidanka jooga beledweyn xarunta gobolka hiiraan iyo jamhuuriyadda jabuuti ayaa iyaguna si weyn ugu dabaaldegay xuska maalinta goobanimada qaranka ee 27 juun. Munaasabad ballaaran oo ciidanku ay soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka hiiraan iyo weliba degmada xarunta waa gobolkaasi ee beledweyn. Waxaa munaasabadaasi guddoomiyey komandonga waaxda afraad korneel saciid waaberi caruur. waxaa sidoo kale uu joogay komandonga batayon hiil walaal 11 liyadno korneel maxamed xasan cabdallah. ciidamada jamhuuriyadda jabuuti ee jooga degmada beledweyn xarunta gobolka hiiraan ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadaasi xuska gobonimada qaranka oo sanadkan qaranku ugu dabaaldegayo 74 sano gurada kasoo wareegtay markii dalkeenu u hantiyey gobonimadiisa. adiga haatantaa
ciidamada jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan beledweyn ayaa halkaas ku soo bandhigay difiliga lugta iyo gaadiidka ay ka howlgalaan. Munaasabadaasi ayaa qayb weyn ka xuska iyo dabaaldega 27-ka Juun sanad guuraha gobonimada qaranka oo sanadkan dalku u dabaaldegayo 74 sano guurada kasoo wareegtay markii dalkeenu uu hantiyay gobonimadiisa. Munaasabadaasi ballaaran ayaa waxaa gudoomiyey kumandoonka sakteerka 4aad Colonel Saciid Waaberi Caruur, waxaana u joogay kumandoonka Bataillon Hill walaal 11 dhiyaadna Colonel Maxamed Xasan Cabdalla. waxaa ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti kala qayb galay munaasabadda difliga lugta ciidanka Soomaalida iyo weliba ciidamada ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta qaramada midoobay ee ATBIS. waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: waxaan halkan ka hadlaynayaa munaasabadda sanadguurada 47-aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xorriyadda dowladda aan yar ahaanahay Jabuuti. Runtii xorriyaddu waa shay xoriyadu waa shay ku baxa diin fara badan, xoriyadu waa shay ku baxda wati fara badan. Dowladnimo u baahan ilaalimo iyo badqab iyo qoolis. waxaan aad ugu malaynayaa dowladda Jabuuti oo maalintii xornimada qaadatay iyo maanta intii ka dhexayso ilaashatay nabadgelyadeeda, midnimadeeda iyo diirsanaadeeda, oo aan ku arkaan inay ogada walaashateen saameyn ku yeelatay dowladda Soomaaliyeed, dhismaheedii iyo maraaishii kala guurada soo martay. aad iyo aad aniga mahadcelinaya. waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay kumandoonka sakteerka 4aad Colonel Saciid Waaberi Caruur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah ee maanta isku keentay oo ku beegan 27-ka bisha Juun oo maanta aanu xusayno, oo ka soo wareegtay 47 sano markii aan iska tuurnay heeryada guulaystaha ee aan ku xorownay ee waddankayga qaaliga Jamhuuriyadda Jabuuti aan hananay xorriyadeedii iyo gobonnimadeedii. waxaa sharaf ii ah halkan inaan ka salaamo marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Alxaaj Ismaaciil Cumar Gelle. marka xigta waxaa sharaf ii ah halkan inaan ka salaamo waddanka aan walaalaha nahay marna aan martida u nahay, madaxweynaheega Excellence madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. marka xigta halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka gaashaandhigga qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti,
Excellence Hassan Omar Mohamed aniga oo marna aanan ilaaweynin halkan waxaan salaam diiran aan uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Djibouti General Corps d'Armée Zakaria Sheikh Ibrahim waxa kale oo halkan aan ka salaamayaa labadiisa ku xigeen hanno laato jamhuuriyadda Djibouti هانا ولاد شعبك جمهورية جيبوتي هانا ولاد جمهورية فدرالك صوماليا هانا ولاد دمان شعبك صوماليات قد بدا وراركا عالم كان دالك إيران نتيجة دي كسو بحدي دورشادي مدحتنام اي جمعيه كدع دي دالك إيران واحي مجيسي إنو سن مراشح نهيرين عددك كوفيلان سوغو نقضو مدحويني تاسا يا كدغان إن لبدا مراشح ايوغو سرية اي كل علمي دونان دورشوكو عليسا او دالك عسي كدع دونتا شانتا بيشان سو سعوتا جويه وريق لباد دورشادان واسقو سو بحي مسعود بشاكيان او اح حلبان قنير سعوت اح ايو سعيد جليلي او اح مرشح حيستا تاقيرادة هجامية الروحية ايران قضب كايا ادن بي واركيها بي نموتان يكولان دن بي انتكار ريسا نباد كليو